madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta daafuray imtixaanaadkii qaranka oo maanta ka bilaabmay guud ahaan dalka halka waxaana ugu horeyn munaasabadaasi lagu daafurayay imtixaanka guud ahaan maanta dalka ka bilaabmay ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland waxaana hadaladiisii ka mid ahaa June 2019 dhinac ilaa dhinac waxaa lagu fariisanayaa adiga u fariisanaysaa imtixaanka shahaadiga ah oo uu kala baxaa imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Waxaa sharafi ah inaan ku soo dhaweeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Gabagabadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay. marka halkan waxaan inaan idin sheego inaan walwalin imtixaanka qarsoonaad ku gala haddii halkaa dowladda ka sarreysa ay tahay wanaagsan sii soco haddii ay wax qaldamaan hala hadin waxbaad baratay ku noqon bitaa intaas waa ardayda midaan wax xusayay oo ardayda waan wada xusanaana war ciidaya ila oo wax soo noqday saddex iyo kontol korba hadii soo noqday waxaan jeeyaa goobta aan ka galay qaar yar oo ka galay oo isku mid tahay markaas aan kadi kale la daahay oo imtixaanka baan kula jiraa taana waa aray ta saddexaad ee aan xusayay waxa weeye ee aan ku faraxsanahay maanta waxa imtixaanka ka qayb galaya oo ilaalinaya qolaan horey idin dhalan jiray waxa idin ilaalinaya dhalinyarada qaranka 1300 ilaa shaqada qaranka oo u tababaran oo ka howa dhalinyarada birooday anigu dalkayga maxaa lagu qabtaa ayaan odhanay aniga maxaa laga qabtaa mushaara ma qaadanaya dalka horumay ka shaqaynaya waa 1300 iyagaa idin ilaalinaya ma aha qaar aad ku wareejinaysaan sidaan ku soo ballanay inay eexiyo khalad iyo waxa qaataan qaranka u dhaarteen tababar bay soo mareen axad ganaga dhexeeya waxa weeye qaranka maxaan u qabtaa malhayo maxaa lay qabtaa waa volunteers iyaga naftood mutadawac ku yimid tababarkaasi ay soo mareen waxay u soo mareen ee dalshacaalka baraan idinkana ay tusaan in laga kooro aniga waa la iga axday aniga caqalkaada erka ahay muu kaxay aniga awerka wasiiro halka ay muu geyn anigu ka imagen waa furay waa noqon qaranka ka mid ahay waxaan qabsadaan qabsanayaa ayaan ku soo ballanay iyagaana horseeska imtixaankana 1900 baa ka qaybaynta ilaaliya wasaaradda tacliinta ugu mahadnaqayeen taana ku talagala lagu dulmi maayo adna cid ha dulmin ardayo saaka guud ahaanba waxaa dalka ka bilaabmay imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa hoose waxaanu ku sugannay iskuulka biyo dhacay ee magaalada Hargeysa arday qaar ka mid a ardayda dugsiga imtixaanka gelaysa ayaan dareenkooga weydiinaa walaal magacaaga maxamed axmed cabdi baa la idhahdaa maxamed axmed duu saaka imtixaan baad u soo diyaar garowday bal ka wara dareenkaaga sidii wallaahi dareenkayga aad baan isaga faraxsanahay imtixaankana weligii waa la wada geli jiray marka insha allah guud baan rajaynaynaa magacaaga iyo saad u aragta saaka imtixaankaad gelayso horta magacayga nimo xasan cabdilaahi imtixaankana insha allah waxaan rajaynayaa inuu fududaado si jaamic xuseen xabsi awowo telefishinka caalamiga star tv hargeysa